maamulka gobolka iyo kan degmada Gabeel ee gudoomiyaha waxbarashada gobolka macallimiin xildhibaano iyo mas'uuliyiinta ururka samafalka ah ee Samakaal madaxda shirkadaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismaha deer ama xayndaab loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee New Gabeel kaasi oo deerka baahi weyn u qabay dhamaan mas'uuliyiintii dhagax dhiga ka hadlay ayaa bulshada reer Gabeel haday tahay ganacsatada qurba joogta iyo arda joogta ugu baaqay in si tabruucada loo dhiso deerkan waxayna yidhaahdeen sideedii bisha sagaalad weey 2018 maanta halkan waxaanu dhagax dhignay oo si wada jira aynu u dhagax dhignay deer aynu u sameeyno iskuulka New Gabeel oo aad dugsi hoose dhexo ku yaala magaalada Gabeel khaasatan xaafada New Gabeel dugsigan saa ka war qabtaan muddo badan buu deer lahaa oo dhulka u haysto way idinka arkay magaaladii baa ku soo dhawaatay baahi aad iyo aad weyn buu qabaa inaynu deyr u samayno oo wada dareysan tihiin macallimiinta iyo ardadan dhadhi badan buu ku hayaa marka waxaynu maanta doonaa insha allahu tacaala halkan inaan kaga dhawaaqno sidaynu u dhisi lahayn deyrka loo dhisayo iskuulka New Gabeel haddaba dhismaha deyrkani waxa weeye mashruuc ka duwan mashaariicihii kale maamul ahaan waxa noo qorshaysan oo runtii annagoo kaashanna ururka samafalka ee Samakaal iyo dadweynaha reer Gabeel aanu muddooyinkan u dambeeyayba qorsheynay si aynu dadkeena u baraarujino wadaniyadda wax wada qabsiga oo aynu si wada jira insha allahu tacaala u daboolo wixii baahiye adeegyada aynu ummadda u hayno aynu uga baahanahay ama inooga qabyaa mashaariicaha sanad walba gobolka ka hirgala dhowr wajib ay u qaybsan yihiin qaar golaha deegaanka fuliya oo boqolkiiba boqol maal geliya mashaariicaha qaar dowladda dhexe inaga caawisa mashaariicaha qaar hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ayaa inaga caawiya qaarna dadka iskoodu qabsada marka mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicihii ay dadka iyo dowladduba iskoodu qabsanayeen waa iskuulka ugu ballaaran deyrkiisu ee ku yaalla gudaha magaalada Gabeel oo runtii dhul kuwa beri dhow oo aad inoogu yaraan doono taasi awgeed oo baahi weyn loo qabay deyrkan hadday macallimiinta xilliga xiisaha dhigayaan tahay hadday tahay amniga iskuulka hadday tahay bilicda iskuulka hadday tahay muuqaalka guud ee iskuulka waa baahi dhaba oo ka jirtay maanta waxaynu joognaa waxay noo farxada dhagax dhigaan dhagax dhiganay deyrka New Gabeel waa iska kaashanayaan bulshada reer Gabeel oo dhan oo dhammaantood aan la kala qaadi karin yar iyo weyn caruur iyo ciroole waxaan leeyahay waa noo farxad waa baahi loo qabay deyrka waa baahi aan la soo koobi karin ama habeen ha noqoto ama dharaar ha noqote ciyaalkaasina ay kaga raysan doonaan deyrkaasi oo ah deyrka ugu weyn ee iskuulka iskuullada Gabeel ka ugu weyn u yahay waxaan leeyahay maanta waxaynu soo celinay iskaa wax u qabsagay waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad marka anigoo ka hadlaya magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose waxaanu leenahay maalintaasi anagu waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xoog muruq maal intaba dalka waa la dhammeeyey alxamdulilaah ilaahay baa mahadleh iskuulkan keenay maanta dhagax dhiga deyrka iskuulka New Gabeel oo muddo dheer lagu taamayay sidii loo dhagax dhigi lahaa kaasoo maanta tallaabadii sii koobaad taa halkaa ay taalla ay tahay ee halkaa lagu dhagax dhigay madaxda gobolku iyo dadweynuhu isku duubanay halkaa ay dhagax dhigeen ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si macaan oo waxba leh inoogu dhammaystiro ugu hambalyaynayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada ee halkani dhagax dhigga u taagan maanta dugsiga New Gabeel ee deyrkiisa annagu ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaan waxay noo tahay maalin weyn maalin farxadeed taa farxadda ka sokow waxaan u hambalyaynaynaa dowladda hoose oo si laxaadle muddo saddex sannadooda masiibooyin dhinaca roobabka aada nooga gargaartay gurma degdegana la soo gaadhaysan waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha waxbarashada kun midh oo jaajuura oo aanu annagu tabaruc ahaan deyrka maadaama dhibaatadiisu annagana taabanaysa labaatanka iyaga macalin ee ka shaqeeya dugsiga New Gabeel in ayaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabeel Cabdisamed waa kaa guddoomiye waana kaa haynaa
بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكلمات يين ولا شيء وحي مهمد يدل على زهيد ولا شيء عدد بينه تاجنا هاي وحمانت اللي قد واتي ندعم كان عصبي هلكن لقى بلابيو إنه كل كهربوه هلاين وحقبتك إنه نسكرف تانو نسكرف تشوك سنو أيلو مرخاتي نوجا عسبتال كده مركي مانت ينوش قينا يا سديد بقول يقف حيل كل اللي يين أدت كي كعافي ما ذي فرحتي قيمة وينو لينا صلاة نسكاك حرنو كاسات صاروا لهم هيمينا مانت ديل كنيو قبلي والله شايفين دبعت هذا إياه ولا هفرها بدن له وبسكول كن كوه يدا يعادة أيونو آدي آد وقريب قلينا أرتوا ما توا مال فرح ذات سكول كن دبعت وين بوقا بي أكمل ذا إن دير كاسي لما تصلنا ضد بو بلا دير ها سكول بلا دير أنت ولا قرنا يا دبعت ديسا مركا ما توا مال فرح ذات ومن آدي آد وشود وين إنه قابك ونعكسن إسكوا حقب سعوشة إنه قلينا له ونلام عصب ون doon inay dadkeenu inay ku tababartaan inaanu soo ashano iska wax qabsadii ayaa fiican waxyaabo far badan baan qabsan kareyna magaaladeena horumar baan gaarsiin kareyna waxa wada qabsano iskuulka iskuulkeenii runtii dad Soomaadaha waxay tiraahdaa wada jirbay laba gacmood wax ku gooyaan marka wixii xooga iyo muruqa inaynu u bedelo lacag oo lagu shaqeeyo laakiin waxa weeye wax laga faa'iideysta muruqa dhalinyarta iyo dadweynaha سيادتك تبغى إنا إنه نذكره، ده وفوجنا أنا أنو إنه هي عم بيسينا إنه كغيب هذا لنا، وراح تيار كم واحد بلغ هذا يارو كارهان، هنا كده غيّر هذا الله يرضى، وهل دولار هو جيب خيّع، وراح كمان كان يعنى فريونا نقول كتبنا يا، قريه دي كان كه خلاه، يا ولا لا هاي، هنا يجونا ثاثولا ميدا ثلابا دان قاضي، هنا ميدا بيدا. ay qaadaan ayaa kareejinaya iyagana inuu dhagax dhigayno deerkii iskuulka ee nayu gabiley loogu tala galay oo ay madaxdu cilaamiyeen in lagu dhiso iska wax u qabso waxaan anigoo ku hadlayaa afka mujaahidiinta anagu lacag ma haysano anaga ciida dhigayagu galo ciida noo yeeraysa in la inta ay socdo waxaan balan qaadayna inaanu taagnaano aniga oo dhaqameedna oo dhaqameediyadana waxaan ugu baaqayaa war ninkii waxay qootidu ku maamada irdooxane fardooxane ninkii shaqo doonayay shaqo eeyo dadkii dalkiisay inuu shaqeeyo doonayowna wata iskuulkii la dhisay deerkiisi ninkii inuu nin madaxa qajaar ka gujiyo doonayowna halkaaga fadhi wasalaayda anuu mahad celiyo bulshada reer gabiley ee ka qayb qaadanaysa dugsiga new gabiley deerkeega in loo sameeyo adii lahayd aad waxaan ka waxaan doonayaa shaalay inaan bulshada u sheego wixii tabarucaad ee dugsigu baahan yahay dugsigu waa dugsi baaxad weyn sida daraadeed in deerka dugsiga laga qayb qaato ayaan bulshada Soomaaliland ku baraarujinayaa adii lahayd anagoo ah macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiga new gabiley ba waxaan doonayaa inaan si adii lahayd aad si degdeg ah ugu soo dhameystiraa adii lahayd ayaan waan la waansantay ilaahay waxaan ku rajaynaynaa dhagax dhiga maanta aanu dhagax dhignay inuu isagoo noo dhameystir ma aynu aragno waxyaalaha danta guud ahay dawladdu waxba lagama sugo laakiin dadku markuu isku tashado wuxuu keenaa mirro dhalbu keenaa run ahaantii maamulka degmada oo gudoomiyuhu ugu horeeyo anagoo ah maamulkii gobolka anaguna waxaanu ballan qaadnay contribution-ka isuduwayaasheedii iyo maamulkii gobolka haddaanu hayno waanu tashanay anaguna contribution-ka inta waaweynna waxaanu ku qornay qaadaan guud shaqaalaha hoosena waxaanu ka jaraynaayeen qadar yar oo ma garanayso qof walba abood anaguna saasan contribution-kii anagoo gobolka ana keenayna anaguna wixii aanu u soo goynay insha Allah ta'ala weekan gudihiisa dawladda hoose iyaduna si wacan bay iyaduna u ballan qaaday ruuhaantii ganacsatada iyo dadweynaha iyo ardayduna way ka qayb qaateen oo ardayduna waa kuwa 16,500 jaajuuraadeen iyaguna keenaya wa Jaafar Awil Hareri shabakada wararka ee Gabiley.net magaalada Gabiley.